السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تشرفت له ومركلة إيه مقال عصب برتان هذه قد إيه هنيسان وبرتيني وبرتيني وبرتي أنكو كل مجرني وبارين في الشيال هذه أدباء مهسنتهين ملك السادك جوك تندافها عالمك سر دوادا فلن داود المقال كان هدوي هاي كيكو غوري انت ساو اكتيد ودقي ستيد ودكتو ودكتيد هكتين دي دعسي فرها دقلغاتشيو صح وحيلا سكوش على تاكسي لايكتي شيرك ودنكين كومنتي ها هي كعم دالستي قف ما عرفت انت صوفر يستي مقال لن داوانا يو هكتيجي ولغا قروح بدنيا انتا كدب ولا ليال قساء ينسو قد بنيا قساء وحنا لسو وذاكتي قبر ولا شينا ان قبر دائر او افر ايو 8 سنة جرئة oo markaas iskuulka dhigata ayaa waxa ka yimi runtii meelahaas ka yimi dadka macnaha meelahaas ka yimi waxaan u leeyahay waa dadka loo yaqaano siimaanka nimaan waxa jira maraakiibta la socdo oo 30 sano iskala socda markab iska saaran nin noocaas baa yimi ninkii gabadhan aabaheed iyo adigu magaalada uu yimi markuu magaalada yimi ay markaa deganaayeen ayaan buu arkay oo meel markaas waxay joogtay dukaana oo aabaheed leeyahay soo gashay waa ka baxday bismillaah aabe gabadhii buu isha ku dhuftay haddii raggii qaraabadiisa wax yar war gabadha halay doono qori xilama leeyahay xoogaa nin weyna wuu ahaa lacagna dee markaa waa sitaa oo waa la tuhmayaa odaygii baa loo yimi waxa la yiroo raalli dukaankan xunka ah ha lagu kala kiciye gabadhan heblaaye ah ayaa waxa raba ninkiyaa hebelaa waa siimaankii waxay tiri okay waa badmaax macnaha waxa la yiri okay buu odaygii yiri gabadhii xaggaa layskala wareegay meher baa waxa lagu siiyey dhakab ilaahay amarkii gabadhii yarta ahayd waxa la yiri ninkaasaa lagugu meheriyey sheekadii bay maqashay wuxuu yiri aroos halay dhigo oo guri baa la xirxiray oo jeg baa laga siiyey sheekadii hooyadeed waa qaraacantay ma ninka intaa la eego aniga ila eeg bay tiri hooyadeed ma ninka aniga ila eeg baa gabadhayda la siinayaa islaantii waa xanaaqday nag hadday islaantii xanaaqday waa islaantii gabadha dhashay ayaa gabadhii ku mowqif noqotay adigu si kastaba ha ahaatee gaari bay hoosta ka saartay walaalaheeday u dirtay islaanta walaalaheed odaguna lacag qaatay iyo bay ogaatay gabadhiina saa lagu meheriyey gaari bay hoosta ka saartay mid in abtigeeda hoo baabuur wurtay baa la booday waa laga kaxeeyey magaalada ay joogtay waxaa la geeyey magaalo reer abtigeed ku badan yahay buuf waa la waayey gabadhii hooyadeedna waa la ogtahay sheekada ninkii dee gabadhii waa la siiyey gabadhii waa fakatay baa la yidhi si allaale iyo si uu yeelo ma yaqaan muddo hadduu joogay ninkii wuu iska tegey isagoo xanaaqsan oo aada uga xanaaqsan waxaan dhacay iyo si xaaladi noqotay iyo isagoo ka murugaysan ayay si kastaa ahaatay wuu iska tegey ninkii ninkii hadduu tegey ninkii waa la waayey muddu maqnaa gabadhii soo kortay weynaatay gabadhii oo 25 sano jirta ninkiina isaga xiran magaaladiina joogta ayaa waxa dhacday markii dambe inay aabaheed lahaashay qof weyn bay noqotay waxay tiraabow ninkii dee berigiina ciyaal baan ahaa waataan fakaday hadde haddeerna ninkii waa iska maqan yahay dubay buu fadhiyaaye la hadalo lacag aniga la ii soo diro oo biil aan qaato waxba itari mayehe dee anugu nin baan rabaa bay tiri ninkii u yar odayga aabaheed ahaa waa la hadlay waxaa lagala hadlayaa marka waa telefoonka oo ah whatsappka ayaa lagala hadlayaa awal telefoon baa lagala hadli jiray caadiya oo lambar caadiya laga wixi jiray kadib sheekadii wuxuu u bedelay lambar isla dubai ah laakiin whatsapp ah buu kasoo hadlaa lacag baana loo soo diraa lacagta marka mar waxaa looga soo diraa hargeysa marna waxaa looga soo diraa dubai lacagta marka gabadhu mobeelkeeda ugu soo dhacdaa way aragtaa marka
مرة واحد لو قصوا دريا لمبر هرجيساء مرة واحد لو قصوا دريا دبي بيقو إيمانسا وقاب حوالديت بيقو إيمانسا مركز قبدي وحباب ما يشكين لكن لعقت هذا أم بيسك قاعدتها بيل كذا قري قوني يدقنت هاي قري بيدقت سيدي ناقل قبدي قري بيدقنت هاي قري كريدي سي يحس بحسا لك لو ويلو ولا له هذا بقى guriga isaga baashaalo iyaguna geeska degan en si kastaa ahaatee muddo ayuu dib u sii maqnaa gabadhu waxay tiray 18 sano 28 sano ayay gaartay ninkii inta waa maqan yahay berigaasna oday buu ahaa iyadoo lacagteeda iska qaadata ayay maalinkii dambe waxay daawatay en iyada waxa iska daawanaysa television guriga u saaran ay waxa aragtay nin dadka macnaha xilliga ma aragtay en waxa jira maalinta sonkorta adduunka maalinta aidiska maalinta hooyooyinka maalin heblaayo wa aragteen de maalmahaas ba adduunki qabsaday oo meel walba jiray moogta gabadhii ninkan waagii hore xiriir toosa ma lahayn oo ma wada hadli jirin laakiin markii dambe waxay bilaabeen waxay bilowday inay wada hadlaan oo ay telefoonka wada hadlaan oo si fiican wada hadlaan marka waxay tiri waxay dhigi jirtay sawir waxa u saaran WhatsApp-ka sawir wuxuu saarsaday waayadii ugu dambeysay sawirkiisi buusarsaday ninkii uu isii bedelay oday uu noqday moqtay kan odaynimada asaasan ma yahay xabadii hore sawirkii hore baa u saarnaa oo de maxaan ku sheegaa de 2000kii ah baa u saarnaa markaasuu marka oday ahaa si kastaa ha ahaatee en maalkii iyadu ka sawiro waa u soo diri waayay laakiin iyadu markaa waa aqbalsan tahay ha ka cararto laakiin waa aqbalsan tahay inay macnaha ninkeedii uu yahay waa iska aqbashay oo dewaan ninka biilanay meesha u digantay en yaan sheekay idinku dahalinay maalinkii dambe bay waxay aragtay en iyadoo televisionka daawanaysa ay waxay aragtay maalinta aidiska adduunka nin weyn oo oday aha oo laga soo daayay televisionka oo wuxuu leeyahay en macnaha aniga si ma aragtay qaldan waxaan iigu yimi iris bay u dhacay waa kan marka gabadhu telefishinka markay ka aragtay orod bay isku taabatay abeedaabow aabow ninkii baan arkay aabow ninkii way isagii magaciisa uu sheeganayaa waa gaboobay wuxuu leeyahay waxa layga helay iris baa layga helay aabow gabadhu iska baroorad odaygu wuxuu yirnaa bal u kaadi telefoonkiisa waa war xagee joogtaa ninku wuxuu yiri waxaan joogaa imaraad kan jooga war imaraad ka sii ku joogtaa wey telefishinka aba laga arko odagu waa ku qabsaday aniga war imaraad kan jooga wiirani telefishin la igama arag mana joogo Soomaaliyana goor ma igu dambaysay markaas dhowr iyo toban sanaan maqanahay leeyahay macnaha warnii wuxuu yiri waxaas inta iska deysid gabadhaan ama Soomaaliya joog ama ma aragtay imaraadka joogay warqadeedii intaa ka badan kuma sugi karto gabadhaan warqadeedii iska keen iska soo dirbi iska soo fududee gabadha xaaskayga waa biila waa kan saanweysan waxas marka ninkan deegaankan gabadhaan iyo odagaan joogan waa ninka waa deegaankiisi macnaha waxa masiibadaas oo dhan ay u dhacdhacaysa oo ku kalifaya wax kale maahan in ilaaba illa ogaado ninkii inii hebelahaa intaas oo sanu maqlaa kadibna aidis isagoo qaba buu yimi intaas oo la cararaya ninkan hantidiisi iyo wixii uu shaqaysteena tiibuu ku meel maraya oo isagina haduu doono haystaa markaa de iyadiibu markaa hantidiisi buu ku meel maraya okay si kastaba ha ahaatee waxa dhacday gabadhii odaygii ninkii haduu la hadlay gabadhii waxay tiri aabow yeeli maayo ninku waa ninkan arkay wuuna joogaa waxaana ku garanayaa lacagta lambar
sad abaa layga soo diraa marmarna waka wuxuu iiga timaadaa xaggaas iyo dubaay iiga timaada sidaa daraaddeed waxaan rabaa bal adugu dad aynu raadinno dubaay dad jooga iyo waxbaa la raadiyo ninka waa la soo ogaaday mar waa la soo dabagalay sheekadii si saxa waa la soo afjaray waa la soo ogaaday muddo inkastay qaadatay dhowr bilooda waa la soo afjaray waxaa la soo ogaaday ninkaas hebel hebelah muddada noocaasabaa dubaay ugu dambeysay waxaa la yidhi 7 sano ka hor baa xanuun laga helay xanuun haddii laga helay waa la tarxiilay soomaaliyana laga dejiyay niman asxaabtiisa ahoo oo aada ay u ahaayeen asxaab oo markaa reer hargeysa ahaa oo isagu gruub la ahaa oo la deganaa ayaa loo sheegay ayaa la sheegay oo nimanay dee ceesho milix yihiin oo wada shaqeyn jireen oo meeshaas deegaan ay u tahay oo labadii nin ayaa la weydiiyey labadii nin ayaa sheegay nin ka mida baa yidhi war ninkaas xanuun yar baa laga helayo waa la kaxay oo soomaaliya waa la tarxiilay macnaha soomaaliya la tarxiilay hadda xaguu joogaa ma taqaani ninkii marka saaxiibkiisa intaa markii xaggee hadda joogaa la yidhi waa shakeeyey marka ninkii buu yidhi maxaad iga weydiinaysaa maxaad ka rabtaa maya dee niyo waa u baahnaa waa kan in adeerkiisaana waka in adeerka hadduu yahay wuu kusoo xiriirinayaa buu yidhi dee iska tag ninkii waa iska diyeyba markii hore waa sheegay in la tarxiilay xanuun in loo tarxiilay laakiin waa isgidiyey sheekadii ilaa waa nin saaxiibkiisa markuu arkay inuusan ka warqabin ninkan wareysanayaa ninkii waa isgidiyey sheekadu iska rogay war naga tag buu yidhi niman kalaa loo diray haddana raadinayay nimankiibaa si tartiiba oda ninkii u weydiiyey hal maydin sheegaa buu yidhi ninkaas haddii wax idinkaga xiran yihiin soomaaliya uu jiraa soomaaliya u doonta aniga soomaaliya ay ugu dambeysay gabadhii sidiibaa odaygii dib loogu sheegay la yidhi wakaa lacagtiina gabadhii waa loo soo dirayaa gurigeedii waa degan tahay lagama fasakhi karo aabaheed wuxuu damcay inuu fasakho waxaa la yidhi xoolay qaadataa wadadadii loo tegay waxaa la yidhi de gabadhii ninka xoolihiisa bay ku nooshaa lagama fasakhi karo gabadhii 29 sano bay gaartay maalinkii lagu meherinayena 14 sano jir bay ahayd 15 sano bay ku xiran tahay dee waana la qabaa lamana qabo gabadhii dee waa gabar raca qaadata khad bay isku xirantay ummaddii soo tahriibaysay bay dhinac ka soo gashay habeen yar baa la waayey iska soo tahriibtay baddaasi soo jeexday yurub bay cagaha la soo gashay yurub hadday timi ninkii ugu ogaaday ninkii isaga ahaa odaygii aabaheed ahaa buu la xiriiraa ninkii nin caadiya oo dadkii lasoo xiriirayo oo weeye dubay baan joogaa alaab buu soo dhiibaya oo dubay alaab buu kasoo dhiibaya waxyaabaha mucjisada ah oo dadku ay la yaabeen waxaa ka mid a alaab baa imaaraadka laga soo dhiibaya isagii baa soo dhiibaya alaab wax allaale iyo wixii loo baahdo iyo wax adugu bahalkii maxay hadiyad iyo hadhihin ninkan marka ninkan saaxiibkiisa oo sheegay ma ahaana nin kale oo saaxiibkiisa baa jira oo uu hantida u diro ninkaasa alaabta soo dira mararka qaybtood soomaaliya dhexdeeda alaabta looga geeyaa markaasa waxaa looga dhigaa in dubaay laga keenay si kasta ha ahaatee taasi waa laga soo gudbeeyey gabadhii timi yurub bay soo gashay odaygii dee runta u sheegay wuxuu yihi war gabadhii fakatay mana joogto niyow lacagtaadana iska hayso gabadhaana warqadeedii iska soo dir gabadhii tagtay gabadh waxay noo sheegtay sanad markay joogtay yurub bay aabaheed waxay ku tiri aabe lambarkiisii ii soo dir waa la hadashay waxay ku tiri inuu dhegeyso anigu nin baan hadda guursanayaa now 2 mid
iska kayfur illa deenin iimaba noqon kartid iska kayfur hadii kale adigoo iqaba banin guursanaya ilaahayna waa og yahay anuu nin baa u baahanahay 29 sano jir baanahay markaas wuxuu yiri waa kasoo fikiraya adigu bil kadib warqadeedii wuxuu u soo qoray adna waa u soo duubay gabadhay nin bay iska shukaansatay nin bay guursatay wiil bay dhashay gabar bay dhashay gabar iyo wiil iyadoo haysata ayaa odaygii ninkii odayga ahaa oo xanuunsan guryuhu ku leeyahay marka magaalada waa guryihii iyadu ay deganayd iyo guryo kale uu magaalada ku leeyahay ninkii odayga ahaa xaaladii waa ku adkaatay hadday xaaladii ku adkaatay ninkii waa iska soo tegay gabadhiina ogaa inay dee maqan tahay oo dee waa kan oo xaaladii gabadhii wuxuu og yahay inay yurub jirto isagiina waa xanuunsaday oo xanuunkii baa kusoo batay wuu dhaqaajiyay gobolkii buu tegey magaaladii hadduu tegey dadkii odaygii shaki buu qabaa aabow telefishinkan ka arkay waa tay lahay ninkanina waa nin si kedisa wax looga duubay telefishinkana hal marba walac yiri waana gudbay wax garanayay oo gobolkaas iyo ahaana ma jirinba oo dee markaa isha ku dhuftay oo arkay gabadha uun oo telefishinka markaa fiirsanaysay baa isha ku dhufatay ilaahay cid kale dee muu tusin wax lagu soo celceliyana may ahayn iyo naga saariya iga saara inuu yiri iyo in kale dee lama yaqaan laakiin kolba markaa gabadh way aragtay odaygii markii uu magaaladiisii tegey ayuu wuxuu sheegay walaalkiisnina oo nin weyn ah ayuu wuxuu u sheegay inuu anigu waa xanuunsanahay buu yidhi xanuunkaasaan qabaa waxaan intaas oo dhan u warwareegayay soomaaliyana intaasu sanaan joogaa sanadkii 12-aad baa ii socda intaana soomaaliyan joogaa marna hargeysaan joogay marna muqdisho wakaas hadee haddana xanuunkaasaan qabaa nin xanuunsan baana ahay wakaa gabadhaasna waxaan isiri waa gabar yar oo soo koraysa hadda waagii ugu horreysay oo maaragtay layga soo tarxilay imaaraadka haddii aan iman lahaa haddee waxay noqon lahayd inaan gabadhii maaragtay aan meeshii ana magac xumaan diiday gabadhaas yartaa inaan dhibaateeyaan diiday magac xumana waa diiday haddana dee nin daawo qaataan ahay laakiin kolba dee waa lay arki doonaa oo meesha meelahan daawada laga qaato oo magaalada markaan tago dhakhaatiirta iyo waxaa dadkaa meesha jooga isla markaa waa warku uu fidayaa marka waxay ku fiican tahay inaad ninkaa hebela igu yartid xalmarin aan siiyo intii gabadhaa xaqeediina aan siiyo anigana dee nin kolba socdaan ahaye ma garanaysaa cafi si aan u helo oo ilaahay bal hadhow dembi aanan gelin intii aan dembi gelayay waa galay laakiin bal markan inaan isxalo ninkii odag ahaa odagii kale u yimi wuu sheegay wuxuu leeyahay ninkii waa joogo ninkii dee waa ogtahay inuu yimi waan xanuunsan yahay haddii hadduu xanuunsan yahay maxaa iga galay buu yiri hadduu yimise maxaa iiga jira ani gabadheeda nin baa qaba caruur bay leedahay waxba iguma jira maya wuxuu yiri waxaa lagaa rabaa gabadhii inaad la hadashid inaad tiraahdid ninkaan cafis baa lagaaga rabaa ninkanna iyadu badbaadinayo waana xanuunsan yahay intii horetana magac buu war waxaas adoon hadda adigu ii sheegin annagu waa horaan ogaanay buu yiri ninkani inuu idis qabo xanuunkaa inuu qabo annagu waa ognahay mar horaana ogaanay gabadhuna iyadaa ogaatayba anigoon ogeyn iyadaa ogaatay mar horey ogaatay marka waa ognahay waxna dhibaata uma qabno buu yiri maya wuxuu yihi gabadhii baan xaal marinayaa waxaan siinayaa lacag iyo hanti baan siinayaa inay isaamaxdana waa rabaa maadaama ay 15 sano aniga ii xanibnayd oo ay intaa aniga ii xanibnayd xaqeedii baan siinayaa si kasta ha ahaatee adigu lacag meherkeedii iyo dee xoogaa kale oo ku daray buu bixiyey ninkii marka halkaa waxaa ka cad gabdhaha yaryarka ah
oo niman aan laga warqabin laysaga darayo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo mushkiladda ay keenaan mushkiladda ay keento arintaas. Hadda gabadhii nin baa laysaga daray, ninkii waa iska tegey, ninkii waa ninkaa xanuunsan, waa ninkaa dhibaataysan. Ilaahay qadartiis, ilaahay baa gabadhaa ka badbaadiyey. Laakiin haddii uu imaan lahaa oo hoosta ka geli lahaa, maanta iyaduna waxa weeye xanuunka uu la jiifo bay la jiifi lahay. Qisadaas ayay gabadhu nala soo wadaagtay. Iyadina hadda waa qoftaa hadda alxamdulillah labada caruur haysata oo ladan, nin isku faraxsan yihiin oo isjecel yihiin uu qabo. Balse waxay tiri gabdho badan oo noocaas ah oo dalkii jooga ayaa jira oo dhibaatadaasoo kale hoosta loo geliyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanti.